والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء آلاتهم وعهدهم راعون والذين هم أولئك الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون أولئك يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق رسول الله النبي ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. الله تعالى نحن دشا سيرنا لكم قضيتهم كفريقنا لقنا لغنا من هذا الإنسان عندي بيتين ذيك الأحياء إلى أحياء العمل لولا أن يتهم صاحبنا sidoo kale waxaa shalay iyo maanta caalamka anaga aan ka tirsanahay ama wadaagtanahay ama caalam alcarabi ka jirta yani barnaamij oo aad maartay runtii looga xun yahay dilkii madaxweyne cali cabdalla saalax oo Soomaali abaal weyn gashtay oo aan ognahay waxootigii ugu faraha badnaa ee Soomaaliya Yemen aadamkii soo dhaweeyay ee diiday tala kasta oo lagu gaaray dowladkaas la soo celiyay ilaha ee Soomaaliya runtii wax badan ee abaal maanta aan runtii uga gashaday waxaa kaloo lagu xusuustaa markuu baarlamaanka labada u kala jabay xamar iyo jowhar aan joognay ninkii labada baarlamaan isu keenay kuwii jowhar joogay kuwii xamar joogay baydhabo la isugu tegay oo midnimadaasi baarlamaankeena uu ku badbaaday ayuu haddana si gaar ah baarlamaanka Soomaaliyeed taariikhda aan ku hayno uu ku leeyahay marka kelimadaada ee sharafta leh oo magaca baarlamaanka tacsiyadaas inaan qayb ka noqono ayaan soo jeedin lahaa mudane gudoomiye maadaama uu marna nin oday ardeed ahaa marna uu soo jeediyey naxiya duwan ayaan ka hadlayaa mudane gudoomiye intayna dhegeysanaysa warbaahinta xalay ilaa saaka waxaan aad iyo aad dadka wadaniyiinta ah ay uga xumaadeen dhibaatada ku haysata dhalinyarada amba muxuu ahaay shucuubta afrikaanka ku haysata dalka Liibiya oo ciddii dhegeysanaysa warbaahinta ama idaacadaha saaka aad iyo aad ay uga murgood waxaan soo jeedinayaa mudane gudoomiye dhalinyarta Soomaaliyeed ee halkaa ku qafaalan ee lagu adoonsanayo Soomaali bay ka dhashay waxaan soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya sida dowladaha kale qaarkood ay muwaadiniintoodii ay diyaarado u direen oo ay uga soo daaqurayeen dalka Liibiya dowladda Soomaaliyana inay diyaarado u dirto dalka Liibiya si loo soo qaado dhalinyarada halkaa ku go'doonsan ee lagu adoonsanayo intaas ayaa soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
inay soo sameeyaan nidaam iyo siyaabaha lagu horgeli karayo muddada baarlamaanka muddada oo ay sheegeen aan hakinayno howlaha kulanka guud ee baarlamaanka la hakin doono dhawaan bishan dhexdeeda aan heli doono intii muddada lagu jiray qorshada yimaadaan siyaabaha oo ka mid tahay muwaadiniinta ku caddeeya iyo mashaakilka kale Soomaaliya iyo meelo lamid ah waxayna ku maqan maraan markay noo keenaan ra-iisul wasaaraha lagu gudi doonaa imaarta arrimahaasi waxqabadkooda aan ururka diyaariya aan hore u socono qodobka koowaad oo maanta horyaalo waxaa weeyaan qorshe howleedka gudiyada golaha shacabka mudanayaal in muddaha waxaa laga shaqeynaya kalfadhigii koowaad baa kafadigay baarlamaanka dhammaan waxaa weeyaan waxay ku mashquulaan isaga hay-adaha dowladda ay kalfadhigii koowaad loogu dhamaaday sidaan horey uga hadalay markii la fulay kalfadhiga muqalaada waxa aan diiradda saarnay oo aan ku tashanay hay-ad alla hay-addii aan samaysanin qorshaheeda ilaa hadda ilaa December 2017 labada sano soo socota howlgalkeeda ma fiicnaan taa iyadoo laga duulayo gudoomiyaasha guddiyada iyo dhammaan guddiyadu waxay ugu galeen in qorshe hooleed ay samaystaan guddi walba wuxuu ku shaqayn doono ilaa 3 sano soo socota waa markii ugu horreysay qorshe saa uu tiftiran golaha shacabka uu samaysto oo hadda kula xisaabtami karo xukuumad aan isdhegeysan walaalay maxaa la ahaa baarlamaankaa laga helo xogaya baarlamaan Yurub laga helaa waxaa laga maarmaan ah marka in guddiga nasiib waxaan ku yeelanay in maarata guddiyada kasoo shaqeeya ayagoo aad u wanaagsan oo ay muddo 2 bilood oo kale ay ku qaadatay shaqada ay soo qabteen inay soo saaraan guddi walba wuxuu diiradda saaraan ha ahaado xagga sharci dejinta ha ahaado xagga matalaadda shacbiga iyo ha ahaado xagga joogtaynta iyo hoggaanka howlaha ay fulinayso xukuumadda intaba way ku dhan tahay iyo arrimo kale oo mucjisatay dhisidka ku saabsan guddiyada hase yeeshee qorshaha maanta inuu yaallaa miisaaniyad ma laha laakiin waxaa weeyaan mabaadi'dii iyo habkii uu shaqayn lahaa wuxuu u baahnaanayaa khubaro inta helo wuxuu u baahnaanayaa miisaaniyad loo helo si arrimaha ay fulaan meesha oo guddi walba waxaa ku xiran shaq uu soo samaysay walaal qaban doono kalfadhiyada marka meesha lagu tilmaamayo arrimahaas lagu fulinaayo waa arrimo oo waqad loo bay noqonaysaa hadda siday u timaado ayay u socon doontaa oo la socon waxaa keliya aan rabaa inaan fiirada kusoo jeeday xildhibaanada bogga 3aad meesha gobodhigga ah gobodhigga sanadada ugu dambeeya wuxuu oranayaa in arrimahaas oo qaarkood mudnaanta guddiga walba laga filayo fuliya ayadoo mudnaanta koowaad la siin doono dejinta shuruucda horjeedinta leh oo aan looga maarmin dhamaystiridda dastuurka kuna taxan lifaaqa A iyo lifaaqa B ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed la ansixiyay 2012 marka gudoomiye waxaa leeyahay guddiyada oo dhan xildhibaanada oo dhan waxaan ka codsanayaa in ay fiiro u yeeshaan halkan ku lahaa si duuduuban ay u qoran tahay meeshan laakiin dastuurka lifaaqa C iyo D in la fiiriyo waxa shuruucda horjeedinta ku lahaa guddigooda u aqaaran inay kan dastuurka lifaaqa isku fiiriyaan waayo waa shuruucda dastuurka leeyahay horjeedinta la siiyo marka taa waa ku daraynaa haddii aan yidhaahdo waa dokumenti weyn weynaa 104 page weyn hadda oo idin diiday waxaa oo dhammaan loogu qeybiyey waxa weeyaan xildhibaan kastaba guddiga ku jira guddiyada kale waxa ay fulinayaan la socdo oo marka si uu fikrad guud ku haysto dhammaan howlaha golaha fulinayo ayaa loogu dambeeyay maanta marka waxaan ka codsan doonaa guddoomiye kasta intuu halkan imaado muddo 3 ilaa 5 daqiiqo ah si kooban uu u sheego maadaama aad soo aqrisan doontaan oo qoraal yahay la sidi doono waxyaalo shaqooyin badan ay keeni doonaan gudoomiye kastaba ama ciddii ugu wakiishay inay halka soo istaagto si kooban meelaha muhiimka ah nuuckiisu inuu taabto ayaan ka codsanaya yidhaahdo dintooyinka kale oo noo dhiman sida la qorsheeya uu yahay waxa weeyaan waxaan rabnaa ajendooyin muhiim ah maanta ilaa 16 bisha inaan dhamaystiro oo aan markaa xidhno howlaha kulanka guud waa xirina baarlamaanka waa xiraya la yidhahdo waxaa la hakiyey howlaha
kulanka guud baa la hakinaya maaha dhaqaaqaadku la celiyaya labada bilood oo la hakinaya ayaa ugu shaqo badan qorshaa la tujiyaa waxbaa la raadiyaya waa howlda badan baa la farkaa ama waxaa qofku ku yar oo qofkiisu yar waxaa weeye degan noloshiisu aada ama howlo kala marka waxaan hakin doonaa howlaha golahan waxaan hakin doonaa 16 bishan December anagoo filayna maalmaha kale oo aan la kulmi jirin axad iyo talaado iyo khamiis waa shaqayn doonaayo si marka jadooyinka noogu dhamaadaan anuu yeero guddoomiyaha ugu horeeya mininta uu wakiishay guddoomiyaha xeer hoosaadka mininta ugu soo marka qaybtan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay meelo badan ay ku dhibaataysan yihiin waxqabadka dhalinyaradaas wax loogu qaban karo waxaa ka mid ah kookaskan dhalinyarada baarlamaanka ah in la dhiso marka waxaan codsanaynaa guddoonka codsanaynaa inay waqti noo sheegaan waqti doorashada kookaskan qaban lahaa wasalaamu calaykum xildhibaanada sharafta leh bacda saxaafadda sharafta saraakiisha baarlamaanka hay-adaha amniga dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu golihiisa shacabka iyo bulshooyinka Soomaaliyeed runtii anoo ka faa'iidaysanayo fursadda baarlamaanka waxaa la moodaa meesha intuu isugu yimaado daryeelka xildhibaanada waa guddi aad iyo aad runtii howshiisu badan tahay lagana sugayo inuu ka shaqeeyo wada shaqaynta dhexmari doonta ama haddaba ka dhexaysa labada gole golaha sare iyo golaha shacabka saad ogsoontihiinba labada gole aqalka sare iyo muxuu ahaayo aqalka golaha shacabka waxaan waa isla leeyihiin waxna waa kala leeyihiin si guud ahaan waxay ka midaysan yihiin sharci dejinta dalka sidaa daraaddeed waxaan rabaa shuruucda hadda ila hor yaallo waxay tahay qodobka sharci dib u eegista xeer hoosaadka golaha shacabka waa kala
وأسأل مرة ولا وزيرة كلمة ونلقى بينا وزارة كراسة عنه ماشي أي مسيرة يسقي قابل لون بالجريمة مدن كلهم يوحنا أبن هاي مدن يا مرة ويدلك وحاجري هي أدب بدن أو وحبرشة هي أدب بدن وعافمات وضلك ولها أسأل لها شو أيه ولا لها وحنا أبن هاي حرمها سي وحيابها سكون حق عن فقهاء هي أدب عن دولة هاي ما هذا كده تو بيسوق راسية وين نحكينا وحبرشة ورانا ماشي بجونا عليك وأنا كم تهاري ده تفضل وحصل بتاعك كم تهاري سيدنا ما أنت هيك كمسوق داري لكن وها أباهنا إن ما كي نظام كي شروط لي ما تيجي وحصلنا سيدي لو بسوق عليها قعدت نظام كي الدولة لو هي لها سيدا زرادة كنت قاعد وحاول يا الله الله سأل وفرقنا وأنا عليه جالس بشرة ولا فرحت إلهي إلهه لبضكم يلا بعتها ما في برلمان هذا ما بدي عليه راسي بسوق عليه كنت قاعد وقاعد وشقة إلهي إلهه للمستقبل كدولة صوماليا دولة صوماليا أي فترة جبتو إن لو رجعتو مسؤوليتها حتى أي ما كاشتو أما يكعويا إذا مضى أمسون إن مسؤوليتها سيبرها لو رجعوا وحنا الصعوبة والشيال وصلوا لمن إذا مضى هذا الضغط كوسو بني أمسون taasoo ay lagamaarmaan u tahay in dhanka kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba in dhismahoodii si xawliga ay tahay in qorshihii ay dowladdu soo dejiso si mas'uuliyadda amniga qaranka ay ula wareegto sidaas awgeed waxaa guddiga howlaha loo baahan yahay in guddigu diiradda saaro muddada kooban ee soo socota kalfadhiyada soo socda لما كوب إنتوا وهيسلو سمايو شروع للوسي يكون كنا عمره عيدا بحوك الدولة الصومالية ويهراها كلا يوصل مع وزارة الدفاع يتلس بحوك الدولة الصومالية وحن إلا هذا الاستعمالات شروع لي نسبية الاحتمالات في يكون دولتي من الترجع أي سنة استعمالات وحشروع بحوك الدولة الصومالية توسية أو روسو كردية sanadihii la soo dhaafay ma jiraan sidaas awgeed in shuruucdaas dib-u-eegis lagu sameeyo si ay ula jaanqaadaan marxaladda hadda la joogo oo dib-u-dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labo in uu abaabul cilmi baarisyo kala duwan ku sameeyo sida ugu wanaagsan uu caalamku ugu dhaqmo shuruucda iyo howlaha iyo xilalka guddiga loo idmaday qodobka xiga in uu darso howlaha xil ahaan uga ambaaran ku xusan qorshaha horumarinta qaranka saddexda sane الرحمن الرحيم بدون برلمانكا iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo guddoonka waa salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye marka ugu horeysa guddigan beeraha xanaanada xoolaha khayraadka badda kalluumaysiga iyo reer miyiga sida
guddiga sida magaciisa ka muuqata waa guddi aada iyo aada muhiim u ah oo u xil saaran inuu baarlamaanka soomaaliyeed u qaabilsanaado kormeeridda hubinta iyo dardargelinta tiirarka nolosha ummadda soomaaliyeed oo dhammaan ilihii dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka ay hoos yimaadaan. Sida la ogyahay dal kasta awooddiisa iyo sharafkiisa iyo deganaantiisa siyaasadeed iyo baraaraha shacabkiisu waxay ku xidhan yihiin awoodda dhaqaalihiisa ayay ku xidhan yihiin. marka innagana sida aan la soconno waqti aada u dheer oo 35 sano 40 sano ku dhawaada dalkayna waxaa ka jiray dagaalo sokeeye iyo deganaan la-aan keentay inay burburaan ilihii dhaqaalaha inay burburaan oo hoos uu u dhaco wax soo saarkii iyo dhaqaalihii dalka. sidaas awgeed guddigu wuxuu aada iyo aada aanu isugu taxallujini doonaa insha allahu tacaala ilaa 2020 dhamaadka 2020 sidii aanu hay-adaha dowladda u xil saaran wax soo saarka ee wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan horumarinta reemiyiga aanu ugu dabageli lahay inay wax weyn ka qabtaan dib u soo kabashada ilaha dhaqaalaha dalka iyo sidii ay baarlamaanka ugu soo gudbin lahaayeen shuruuc wax ka qabanaysa dhibaatadaas. mudanayaal sida runtii ku dhowya 2 meelood ayaa guddigeenu uu ku qoran yahay meel qalab weeye bejka 43 qodobka 19 waa mid hore oo la bedelay. annaga qorshaheedu wuxuu ku xusan yahay bejka 8 ilaa 87 ayuu ku xusan yahay. marka halkaasaan akrin doonaa. howlaha guddigu ku abaaran yahay waxaa ka mid ah kormeeridda iyo hubinta dardargelin joogta inaanu ku samayno shuruucda howlaha iyo qorshayaasha xukuumadda iyo wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, khayraadka badda, kalluumaysiga iyo horumarinta reemiyiga. inaanu kormeer hubin iyo dardargelin joogta ku samayno qorshayaasha iyo howlaha ay wadaan hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera kobcinta wax soo saarka sida FAO. inaanu abaabulno cilmi baarisyo kala duwan oo lagu sameeyo sida ugu wanaagsan caalamku uga soo kabto dowladaha duruufahan oo kale Soomaalida oo kale ay ku dhaceen uga soo kabtaan dib u soo kobcinta dhaqaalaha dalka. inaanu derisno howlaha xil ahaan ku abaaran ee ku xusan ama looga baahan yahay howlaha guddiga sida kulanka guuda. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. guddiga wadooyinka fikradaha horumarada tamarta iyo gaadiidka. arrimaha ugu muhiimsan ee guddiga horyaala maadaama Soomaalida dhaqan ahaan dhaqaalaheedu ku dhisan yahay ganacsiga, waxaa laga maarmaan in guddiga diiradda saarta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. sidaa daraadeed arrimaha ugu muhiimsan ee guddiga horyaala waxaa ka mid ah inuu darso oo hubiyo halka qorshaha xukuumadda u jirto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo fududeynaya ganacsiga gudaha iyo dibadda, kuwan oo door weyn ku leh kobcinta dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha. haddaba dib u dhisida dayactirada iyo joogtaynta gacanwahaynta wadooyinka dekedaha iyo wadooyinka dibadaha, kuwa hadda jira iyo kuwa cusub ee casriga ah oo loogu tala jiro in la dhiso, waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo lana siiyo mudnaanta koowaad. inuu abaabulo howlaha loo baahan yahay ee guddiga diiradda saaro inuu abaabulo cilmi baaris kala duwanna ku sameeyo sida ugu wanaagsan uu caalamku u dhaqmo shuruucda iyo howlaha xilalka guddigan loo dhigmay. inuu darso howlaha xil ahaan uga abaaran ee ku xusan ama loo baahan yahay in lagu soo daro qorshaha horumarinta qaranka 3 sano. guddiga wadooyinka dekedaha garoomada tamarta
badda dib u eegista iyo casriyeynta sharciga qaranka ee badaha Soomaaliya sharciyada caalamiga ah ee muhiimka ah ee la xiriira gaadiidka badda dejinta sharciga maareynta iyo nidaaminta ka ganacsiga tamarta mudane gudoomiye waxaa jira wasaaradda dekedaha inay ku mashquulsan tahay sharcigii dekedaha oo ah IMO oo ay ku howlan yihiin weli oo aan sugayna inuu yimaado waxaa muhiim ah inay jiraan sharciyo caalami ah oo ay wasiileen wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka kuwaas oo aan ka dalbanay in dib u eegis aan ku sameyno taasoo ah shirkadan airboortka joogto iyo tan marka howlo fara badan aan horyaalo intaas aan uga baxaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنواع